mar dhawid baan qaraacay, waxa lay sheegay inay quraacatay oo quraac loo geeyay iyo wax kasta u baahnayd, marka way quraacatay sida lay sheegay. Waxaa loo diray saaka adeegayaashii bulshada ee wasaaradda si aan markaa xaalkeeda anuda sidan wax uga qaban lahayn aanu galno, waayo anagu hudo oo keliyadii kama shaqayno. Boqolaal aamusan oo hudo oo kale ah waanu ka shaqaynaa. Hadda waxaanu ku sugannahay xafiiska waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, marwo Filsan Xuseen Khaliif, oon wax ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee kiiskii Huda Xuseen oo ahayd gabadh dhallinyaro ah oo shalay qabsatay baraha bulshada ku xidhiidho, iyadoona sheegtay in ay nafta iska qaadi doonto, taasi oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay fariimo kala duwan u soo dirayaan isla markaasna ay ka codsanayaan inaanay istilin. Gabadhaasi oo la waayey balse markii dambe laga helay magaalada Gebiley, ciidamada booliskuna ay gacanta ku soo dhigeen, waxaana ay geeyeen gurigii martida. Bal haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee xaaladdeeda iyo halka ay ku sugan tahayba waxaan wax ka weydiin doonaa marwo Filsan Xuseen Khaliif. Kusoo dhow. Sida la wada soconay kiiskii walaasheen shalay, waxay iminka ku sugan tahay guriga martida ee Gebiley. Ilaa saaka waanu la hadlaynay oo xaalkeeda waan ka warhaynaa, way quraacatay, way iska fiicantay alxamdulilah. Saaka waxaanu dirnay laba gruub oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, gruub social workers ama adeegayaal bulsho, si ay u tagaan gurigii Huda. Waayo siday Huda faamilkeedu ka dhawaatiyeen ama habra wadaagteed oo hadlaysaan daawanayay, waxay sheegtay in hooyadeed ay xanuunsanayso, aabaheedna uu xanuunsanayo, sidoo kale aduu problem family inuu jiro. Markaasi arrinkaasi loo soo eego loona soo hubiyo, waxaa loo diray saaka adeegayaashii bulshada ee wasaaradda si aanu markaa xaalkeeda anuda sidan wax uga qaban lahayn aanu galno. Sidoo kale gruub kale ayaa baxay oo iyaguna ka mid ah adeegayaasha bulshada oo ku tababaran kiisaska noocan oo kale ah, si ay u siiyaan adeeg la talin maskaxeed. Waayo daweyna wada arkaynay, ma ogtahay inanta yar xaaladeeda markii ooyisay dhammaanteena way ina wada taabatay. Marka si bal horta loo dejiyo, ula soo sheekaystaan, ay u caawiyaan wixii ay u qaban karaan. Waxaan u dirnay saaka ee Gebiley, wayna ku sii socdaan iyagoo kaashanaya wasaaraddii shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyskii gobolka Gebiley. Tiimankaa dirteen, aad u kala dirteen hoyga ay ku nooleed Huda Xuseen iyo sidoo kale halka ay ku sugan tahay oo ah guriga martida Gebiley, tiimankaasi khibrad nooceeya ay u leeyihiin in ay baadhaan kiisaska noocan oo kale? Waa dad u tababaran, waxaa ku jira dad dhowr sannadood soo berinayay adeegga bulshada, sidoo kale waxaa jira shaqaale qaatay tababaro ka social support oo counseling siin doona, la talin maskaxeed ka caawin doona walaalaha Huda. Marka waa shaqaale aad u tababaran. Sidoo kale kuwan guriga tegay Huda qoyskoodii, iyaguna waa shaqaale saas oo kale ah oo xirfad u leh, waayo anagu hudo oo keliyadii kama shaqayno. Boqolaal aamusan oo hudo oo kale ah waanu ka shaqaynaa, oo ay wasaaraddu ay caawisaa, dee miidiyaha lama wadaagno, anagoo ilaalinayna anshaxa maxaa la yiraahdaa qofka. Marka waxaa jira boqolaal nagu soo booqda xafiiska oo noo imaada, boqolaal soo hadla, waayo waxaa jira call center baa jira nalaga soo garaaco oo 24 hour online ah. Marka dadku waxay soo qaraacaan telefoonadaasi emergency-ga ah, sidoo kalena qaar baa socod noogu imaada. Marka boqolaal bay caawisaa wasaaraddu hudo oo kale ah, laakiin waxaa jira mid iyo laba iyo saddex lasoo dhigo social media-ha,
anaga waan ka hawlgalnaa oo de mashaacna markasta kuma hadlinaa saakeena xafiiska ugu soo booqatay filsan waxa la sheegay inantaasi inay cuntada ay joojisay habeenkii xalay ahayd sida ay cadeeyeen ciidamada booliska Soomaaliland baliyada arintaasi maxaad kala socotaa inantaasi saako xumo cuntay xalay cuntadii sama qaadatay markii la geeyay guriga martida xamse aad iyo aad baad mahadsan tahay mar dhawid baan qaraacay waxa la ii sheegay inay quraacatay oo quraac loo geeyay iyo wax kasta u baahnayd marka way quraacatay sida la ii sheegay bulshadeenu waa dad wanaagsan waxaad arkaysaa kiis baa dhacaya dhammaan way ka wada damqanayaan waxaad moodaa inay dadku wada yihiin horta de hal qoraynu wada nahayba laakiin haddana aad baan uga helay dadka Soomaaliland hadduu mid ka mid imiga uu qof ku tacadiyo dhammaan waxaad arkaysaa bulshadii iyo ka falcelinayso aad u falanqaynaysa marka aad iyo aad baan bulshadana ugu mahadcelinayaa siday inantaa kiiskeyga naloo soo gaarsiiyeen cid kastoona soo gaarsiisay iyo cid kastoo farriimayay soo diraysay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xamse xayid wararka lanta afka soomaaliga ee CBA TV hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سمع ما شاء الله صح ما عادكوش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا